بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل معلومة نكسر سحبت يشرف تعمل بقدوم تافي سكتوك تون حيدي لنا سكتور نقض معلومة نكسر وانا مجعي بين بطوحة حدا من اسم بتجرى كسولو وهدا كسب تاي بليس سبسكراب نوصار فيديو لايك سار بحيرا اقاقا حاكمان تنولوغا ادي ادو ما تدي مركو حروا ان ان اذن لو بتاقوك بلا ركتين ثامن الك ايو حيوانك اوكي مركا معنا ليسك ارقى حسادة انبا دادك اصول تشتي قبله أم دمرك الصوماليات إن أشرف تود كل عياران تدك أصوات شتي معناه أو حد له معناه أي كائن معناه فكرة دمرك الصوماليات أو خيمة له أشرف له أو لا له ده لا له ده أي ربان أشرف تود أي كل عياران مركليس كاس دت بدن دت بدن دت بدن أيها كجور باتل كرام كرام تل كرام وات غاني سو كفافه أي أو تل جلوين أو كفولبو معناه أي ربان إن أي فدي هستان أي فدي هستان liiskaas markuu xaran ku arkay gabadhaan lahay magaceeda walaashiina boqorada isteelka boqorada isteelka walaashiida khaaliga cambuurkan waa ujeeda aa wadatay haweenkaas qofka aan hadlis waa ogtahay video ayuu kaa duubay video oo kaa duuban uu kaa ogatay uu kaa beec mishturay marka waalidkaay arrinta gaarsiin dadaal intuusan macnaha bi soomaali xidhaa bi intuusan ku imaana iska moosaa macno marka arinta ceebtan intuusan faafin iska gaar adigu waay la shaki waay mafahante anim aan hadda adheysta wax aa isku ogeynin taasna gaar waay laakiinse haddii adi aad tahay anima ahan waxaa isku ogu mala haddii aad dhahay iska raaxayso tartiibta asmujin laakiin adi haddii aad tahay saxiib dumar walba waqtigan saaxiib wala saaxiibkaaga haddaa xasuusto waqtiga aan la hadashay video callkan dharkan aawad dhar xitaa ujeeda aawad haddaa xasuustid walaale iska gaar qofkaas video ayuu kaa duubay wuuna kaa uu gatay haddii aad dhahayst anima aan adhaysani kule asmurjinin haddii aan kuu khaldaman raali noqo laakiin adi haddii aad tahay waxaan ku dhahaa walaale macaan iska gaar videogaas 18 sac oo keliya uu yaalaa 24 sac wel ma gaarin ma fahmino dadka waxba hadda leeb soo kacaya qaarkood maanta marka intuusan dadka warka badan intuusan gaarin haddii adi ahaatay isgeer haddaa adi aadan ahaynin kulli raali noqo ma jecel qof walaashiyadi sharafteeda inaan ku ciyaaro amba ceebteeda aan banaamka aan ka keen ma jecel haddaan awood lahay aan awood u lahaa lahay videogaas waa tiri lahay laakiin awood muli websaitka aan miskiliid qofkii soo geli ayaa tiri kara waxaan ku leeyahay walaalay khaali waqtiga haysta videos intuusan baraha bulshada uu kusoo faafin dadkan yuhuud ah oo xun oo dhaqanka xun oo rabaan sumcada sharafta ay leeyihiin dumarka soomaaliyeed in ay ku dheelaan ay rabaan yaa sumcada sharafta lagu ciyaarinay iska gaar xal raadi waalidka u sheeg waa ku jirtaa adoo video call ku hadlaysid oo qof u hadlays qof la hadlaysid oo xabadkaaga dhan u feedaysid waa ku jirtaa in yar xitaa haddii aan ku tusiyo waa kana wejigaaga kaartada waa aragtay wejigaaga waa ujeedaa waa ku jirtaa isgaar dad badanaa meesha ku jiraan waa kana ciwaankoodu waa kana waa soo fiiri kartay idinka xitaa mafaaja la yaab weyna idin agdhex arkaysiin dadka qaar micnaha horta dumarka si baqaasan dumarka u badan afar nin miyaa camalaan ku arko oo caan ah la yaqaan ayaga naftirkooda ya oo shuqul shamuud nima samaynaya oo tumanayaan aa ku jiraan insha allah kulley dumarka buu u naxariisan waaye eegab waxsaan falkan samaynaya rag waay sax dumarkaba eegab masaakimiin ah wuu u naxariisan waaye eegan laakiin ragoo dhan wax misdhaamaan eegan laakiinse waa la ceebeyna insha allah video shaxigo ayaan kasoo dhigi doonaa eegan mafahante caagjugleyn dad badan u caagjugleynaya dad badan caanihi u caagjugleynaya dad badanna sibradoodii wax ay soo qaadaan dad badan adiga meesha haddaa soo gashid waxyaaba badanaa ka dhex arkaysaa waa kana magacan waay telegramka waay mafahante marka wixii xal raadi kara hala raadiyo ani gabadha walaashiba iga badbaadaysaa macnaa videoga mise shiir gelinayo baraag ma keenayo dad ma tusinayo laakiinse laba goora dadka way arkayaan leh waa video maalin walba meel walba lagu sheer garaynayo waay waa website meel walba lagu sheer garaynayo telegram qof walba lagu sheer garaynayo qof walba sheer garaynayo waay saasaan ku dhahaa marka dumarka soomaaliyeed is ilaaliya mar walba is ilaaliya meeshaan waa lasoo tashtay waxaa lagu soo tashtay dumarka soomaaliyeed oo dhan sharaftooda in lagu beec mashturo amba la iibsado amba qof walba oo caan ah yaa oo baraha bulshada laga yaqaan in sharaftooda ay meel ugu dhacaan ee sharaftooda ay leeyihiin oo dhan ee micnaha
التحيوبيان وعرفتين شايت شرف سيلو عرفت إذا خفرير وح وعرفتين محل جوري كلاهتين شو شو عبد الله إذا جوري روح مستقبل وح سيلو عرفت وعرفتين جوري كلاهت محل عنب خوين عنب وعرفتين إذا ما جوري بير مستقبل عنا إذا مركب كل واقوان وحول بوجديني وش ولا شاب راعي ما كوسو لو ذلك كل ولا لي إسلالية إذا لا جبنا سماليات أنا أنتي جامد إن شاء الله ماشي مسوق جوني فيديو حي إن شاء الله أنا بلن أه.